tartanka kubadda la iska dowlad deegaanka Soomaalida oo markii 8-aad ka furmay garoonka Havana ee magaalada Jigjiga waxaan tartankan ka qayb galay qaar ka mid ah gobolada deegaanka iyo maamul magaalooyinka goorayn tartankan waxa furay wasiirka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha deegaanka Soomaalida mudane Umar Siyaad kaasoo sheegay inay muhiim tahay dhamaan tartanada kala duwan ee ciyaaraha in laga qabto deegaanka isla markaasna ay dhiirigelin u tahay dhalinyarada kala duwan ee deegaanka waxa ii sharaf maanta inaan furo kubadda la iska oo ah waxa weeyaan qayb ka ah tartanka ciyaaraha dawladda deegaanka Soomaalida ee guud ahaan deegaanka ka socday maalmahanba tartanka qaybaha waxa weeyaan ciyaaraha lagu ciyaarayo qayb kamida ay kubadda laliska ahayd kubadda lalisku waxa weeyaan waa markii lixaad xagga tartanka kubadda cagta uu ka yahay markii 8-aad ee la qabanayo labadii tartan ee ugu horeeyay maadaama uu tartanka kubadda lalisku qayb aynan ka ahayn tan waxay noqonaysaa waa tii lixaad guud ahaan kooxaha ka qaybgalaya markaynu fiirino dhammaantood ma soo wada diyaar garoobin laakiin 10 kooxood ayaa ka qaybgalaya tartanka kubadda laliska kubadda laliska caadiyan marka aad eegto dhalinyarada waxa weeyaan maaragtay gaar ahaan qoomiyadda Soomaalidu way ku yar tahay isticmaalka ciyaartankooda marka hadda waxaan ku tala jirnaa sida inta badan niga muuqataba inaannu dhalinyar badan oo deegaanka u dhalatay oo nooc kasto ciyaaraha ka mid ah ciyaartan soo saaro si marka taan soo saaro noocyada ciyaaraha sida gaarka in loo dhiirigeliyo u baahan waa ciyaar sideeda kale markaan eegnana aad u fudud qaabka loo ciyaaro Soomaaliduna Ilaahay qaabka uu abuuray ay waxa weeyaan ku haboon yihiin inay ciyaaraan marka maanta waxa weeyaan waxa si toos ah u furnay tartanka ciyaaraha 8-aad ciyaartii ciyaarihii ka midka ah ee kubadda laliska ah oo markii lixaad iyadu noqonaysa sida idin muuqatana hadda labadii kooxood ee ugu horreeya hadda bilaabmi doona sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay Amiin Cabdiraxmaan madaxa xiriirka kubadda laliska deegaanka Soomaalida kaasoo sheegay tartankan inuu kaga duwan yahay tartanadii hore maadaama ay ka qayb galayaan kooxo aad u badan isla markaasna ay qayb ka yihiin tartamada kala duwan ee deegaanka ka socda tartankan wuxuu ka mid yahay tartanka hadda ka socda heer deegaan gobollada oo dhan ay ka soo qayb galeen iyo lix ismaamul magaalo tartankan wuxuu tartankii hore kaga duwan yahay kuwii hore gobolladii hore kama soo qayb galin hadda laakiin 10 baa ka soo qayb galay 10 kooxood baa ka soo qayb galay 10 kooxood ka soo qayb galay waxay dhiirigelin yihiin ma aragtay in dhalinyarada Soomaalidu ay ma aragtay hadda ay joogaan oo si fiican u qayb qaadanayaan 10 kooxood ka soo qayb galay maamulka magaalada Jigjiga gobolka Doolo maamulka magaalada Qabri Bayax maamulka magaalada Qabri Dahar gobolka City gobolka Daawe gobolka Liibaan gobolka Faafan gobolka Qoraxay gobolka Erar intaas hadda ka soo qayb galay runtiina saaka waxa wada ciyaaray maamulka magaalada Jigjiga iyo Doolo Doolo oo iman weyday oo foofeesiinay oo isaga ku badisay maamulka magaalada Jigjiga waxaan u rajaynayaa marley tartanada kale ee ku xigi doonana inta ka sii ballaaran doonaan waa markii igu horeysay ay isku yimaadeen waxa Soomaad aragtay ciyaartooya horta runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaan dhiirigelinayaa Soomaalida deegaanada kale ka jooga inay iyaguna ay qaabkan u sameeyaan insha Allah waxaan islaanay inaan gobolada xitaa u dhaadhicinaa rajadeedu tahay saas weeye wuxuuna soconayaa tartanku muddo 13 cisho hadii la raali ka noqdo inkastoo finalka dib loo dhigay laakiin 13 cisho marka isku geeyo 20 cisho noqonaya in madartu u socdo deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka socda tartamo kala duwan kuwaasoo kaga qayb qaadanayaan kubadda cagta iyo ciyaaraha fududba Ismaaciil Yasiin Star TV Jigjiga.